suntaa waxna gaarsiisay cabaara lala xarbiyaa la sheegan waqti dambo leb waqti dambo le maskaxdeyda ilaaha ii soo celiyay oo iyaga kariyeen markaa ani cunay aabiyahana cabay markaasaa laamiga aaday kaniinyaa orod kaniin u doonay iyagayadhheen anina kaniiniyaa u doonay markaa soo laabta leeba oo gabadhan soo kaciyo leeba dhacay anina maalin kale iyo qise aad u xanuun badan halkan oo ah xaafad ku taala tabeellaha sheekh ibraahim ee magaalada muqdisho shalay gelinkii dambe abaara yooban saac iyo qadar daqiiqada ah waxaa ka dhacday xaalad aad u naxdin badan taasi oo argagax ku beertay bulshada halkan ku dhaqan waxaa la sumeeyey qoys halkan degganaa oo hooyo iyo caruur ka koobnaa kadib waxaa halkan dhacday in wiil yar oo saddex iyo toban maalin dhalan ay qaataan dadkii falkaasi geystay il hada lama ogahka jncrbaaaadayyay sida udhacdaysulayqa maxamed cali waa hooyada qoyska la sumeeyey sida ay sheegeen kadibna laga qaatay wiil yar oo umusha lagula jiray kaasi oo saddex iyo toban maalin oo keliya joogay ifka waxa ay ka sheekaynaysaa sida ay u dhacday falka lagu sumeeyey iyo cidda ka dambeysay xaaladan khatarta ah gabara iisoo dirsadeen oo xaafada degan gabahii xaafada degneeda maxadhahd gabara inta ku taagan naagaha guryahey kuu joogo e ma ayd ogaa waxaan dhahay tan yartan andhalabax sooba nagalasheegabyalk aanaagtii markii guriga ay kasoo gashay labay ahaayeen labadii laba aan kaseynqden waxaan dhahay walaalayaalo gabar umul ah raadinosidin heegaye anam idinkasaaye yaad dooneyseen markaas idhada gabar kaleed doonn gabara baryahandhoon raadinena waana soo daalnay saak ilaa hada qorada ku socnaa ogaa meel aaaistokasyau nasto yaytda nasomarnasatid iskabax labay ahaayeen wey nasteen se duurkiia imaadeen galabtii ay naga tegeen galabtii markay naga tegeen maalintii maalintaas jimce aheeday sabti iima imaanin lambarna way iga qorteen sabti iima imaanin jimcadii sabti mamaa jimce aheed sabtiima imaanin waxay imaadeen axad axad markay i imaadeen ntas imaanin teleefonkaygay soo wacday

duhur mala gaarin adi duhurna waa loo dhawaa <muchas> waa lagu dhawaayo markaasay imaatay iyadoo waddo madax eri shalayay ahayd axadda ah markaasayta iyadoo wado madax eri iyo beer iyo rooti waddo markaasay dhahday e madaxaaneyta umulaa tahay makaaga daraayee maxay ahayday dabka saaro haye iska dhigaan dhahay

dadka ay waxyeellada ka soo gaartay cuntada ay cuneen ngkaniinioroddnhn markay iida sariirta ku dhacday walaashaabay xanuunsan tahay orod kaniini u doon ay dhaheen markaa kaniiniga aa u doonay aa soo noqday waxaa arkay naagihii oo joogin oo cunuganoo oo joogin oo walaasheena ay meesha ku dhacsan tahay ninaiida markaas soo kiciyey aab cunugii <laughs> markaa unugii wii laraaday cunugiiyoo la raadina iyadana wey dhacda anina waa dhaca kanna woo dacay waxnama cunin waxnama cawin kaniiniga lee keenay walaashee leesoo kiciyey aabo cunugi lee dhahay cunugii waa la raadiyysi loo raadiy markay ani dhacba iyadana wey dhacda kannawoo ku darsoomay markaasaa nooga dambeysa kana waacuna biyahanamaa cabayygkaryeen markaa ani cunay aabiyahana caba markaasaa laamiga aaday kaniinyaa orod kaniin udoonay yaadhaheen anna aniinyaa u doonay markaa soo laabta leeba oo gabadhan soo kiciya leeba dhacay anina cabdulaahi nuur iyo maxamed cali oo iyaguna ka mid ah qoyska ayaa ka dalbaday laamaha amniga in ay gacan ku siiyaan baadigoobka wiilkooda iyo sida qoyskan ay cadaalad u heli lahaayeengwrglixjrmal saldhiga xelmgrmalan talnay alayna waa tagnay ilaa mantna waa joognay cid ilaa iyo hader angu mu ahaa amna horkac natri oo meeha wa ka dhacen geey n trina ma jirto cid wabaa bn wa waaldi abanaleyah lakin wa abasho muudama ina arg marka sidaas daraadeed waxaan cod dheer iyo cod gaabanba muxuu ahaa maamulka dowladda aan ka codsananaa in ilmahaasi meel alaali iyo meesha ay galeen ilaahbaa ka soo saari kare in gacan ay ka geystaan soomaali weyn iyodowlada iyo maamulka cid walba oo xil iska saar waaan ka codsananaa in ilmahaasi meel alaaliymeeku jirimaaas looga dabatagowabdawwre wfabawaa dawaa diaynya oradiska tagdisoo wacya ama abaar jooga ninkii gudoomiyaha degmada damiintay kuliayaga imaan doondhehen waan ka soo tagnay dhedamarkansomar soo ceendadmadmdhearasaaa wax u dhaceen waana dhaliirsanaha xagga dhacdooyinka noocaana waa kuwo ugub ku ah magaalada muqdisho balse qoyska halkan degan ayaa dalbaday in booliska soomaaliya ay gacan ku siiyaan sidii loo heli lahaa wiilkan yar ee saddex iyo tobanka maalin dhallan ee laga qaatay xankaafi xaaji maxamed